gabadha degmada Hargeysa waxay maanta u fariisatay ku dhawaaqista xukunka ay ka soo saartay dacwadda ciqaabta sumadeedu ay tahay DDL 1 3 6 2 0 18. dacwaddan waxaa dhibara ka ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaana eedaysanayaalka ah Cabdicasiis Xaamud Maxamed Istaag ina Canab Axmed oo daadiisu ay tahay 21 jir, eedaysanaha labaad Sidiiq Cismaan Cali ina Faadumo Ciise oo daadiisu tahay 21 jir. Istaag Cismaan Cumar Yuusuf ina Muumino Cabdillaahi oo daadiisu ay tahay 28 jir. Istaag waxaa kaloo kiiskan eedaysane ka ahaa Cabdirisaaq Faarax Ciise oo maqana ah oo fakaday, iyo Cabdicasiis Mooga Diiriye oo isaguna maqana ah. Maxkamaddu waxay u fadhiisatay dhageysiga dacwaddan shalay oo bisu ahayd 12/2018. waxaanay maxkamaddu ka soo saartay go-aan markii ay shalay dhageysatay oogidda dacwaddan ee xafiiska xornimada uu soo oogay iyo difaaca eedaysanayaasha ay maxkamadda horteeda la yimaadeenba. Maanta oo bishu tahay 13/2018, waxaa lagu eedeynayaa eedaysanayaashan inay ku gafeen xeerka ilaalinta duurjoogta iyo deegaanka labadaba ee xeer lambar 69/2015. intaas waa historigii kiiska. asbaabta xukunka maxkamadda degmada Hargeysa markay u fadhiisatay dhageysiga dacwadda ciqaabta sumadeedu tahay DDL 1 3 6 2 0 18 maalintii taariikhdu ahayd 12/2018 cabaaro 9:30 ee barqanimo, maxkamaddu markay aragtay xaashada eeda ee liduga ku ah 50 eedaysane ee kala ah eedaysanaha koowaad Cabdicasiis Xaamud Maxamed ina Canab Axmed iyo eedaysanaha labaad Sidiiq Cismaan Cali ina Faadumo Ciise oo daadiisu tahay 21 jir, iyo eedaysanaha saddexaad Cismaan Cumar Yuusuf ina Muumino Cabdillaahi oo daadiisu tahay 28 jir, iyo labada eedaysane kale maqana ah ee Cabdirasaaq Faarax Ciise iyo Cabdicasiis Mooga Diiriye. Haddaba maxkamaddu markay aragtay xaashada eeda ee lidiga ku ah 50 eedaysane ee laba ay maqanayiin xaashada eeda oo xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey maxkamadda degmada Hargeysa sumadeedu ay ahayd 6/2/2018 kuna taariikhaysnayd 11/2018. xaashada eeda oo uu soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda degmada Hargeysa, maxkamaddu markay eedaysanayaashan sare ku xusan ay u akhriday xaashada eeda si waafaqsan qodobka 103 ee xeerka habka ciqaabta sida ay tilmaamayaan faqradihiisa kala duwan, iyadoo mid mid ay uga jawaabeen eedan lidiga ku ah, waxaana lagu soo eedeeyey inay si wada jir ah ugu gafeen taariikhdu markay ahayd 1/1/2018 cabaaro 7 saac ee habeennimo, in lagu soo qabtay iyaga oo diin sita kuna sita gaari dukaana oo lambarkiisu yahay 62732 Somaliland, sidaana ay ugu gafeen xeerka ilaalinta xakamaynta deegaanka iyo duurjoogta ee xeer lambar 69/2015 qodobadiisa 7-aad xarafka ta-ja iyo qodobka 8-aad faqradiisa koowaad. waanu ka shakinay kadibna soo dega ayaanu ku nihi darawalkii iyo 4 kale oo la socday 5-taas ayay gaariga ku wateen. darawalku wuu diiday inuu ka soo dego gaariga, shookaanta ayaanu qabsaday, 4-tii kalena gaariga ayay ka soo degeen. intii aan wada hadlaynay darawalka ee aan lahayn gaariga ka soo deg ayaa 4-tii eedaysane dhulka yimi, mid ka mid ah ayaa fakado madowgii naga raacay. 2 askari oo quraan ahayn waxaanu ku mitidnay markaa inaanu
حرينه كدبنا وان حريني جاريجي بانو بارنا جاريجا مركي عنو بارناي هل كان لغور يدو استبنيك جاريجا ايانو بعبا سارناي مشبعا وانو كاقادناي تاير با سارنا جاريجو لها وانو كاقادناي دين كاس ايانو قد تقناي او كتلا دين كاس سداسا نو كسو سارناي سداسا يانو كحقناي كدبنا وحان الله اضناي تليا على اللي وأن كور قال لي كيف كان وحر النص ودري قال حاكي له سلاس أيام وأفر كذا بسنة ومدي ما قف كذا يجاري يدين كذا أنا وورك نتليها على لي سلاس بانا هرجي سير لو جس يقعد بيجي كوني واقوي عن دين كقوق وناي وحكلاه وشيعي أفكاري قال بعد إن هذا السنة يا شا أفر تعمد كملا markii hargeysa loo soo waday ee hargeysa ay soo gaareen marka uu joogo kaalinta sugri inuu gaarigi ka booday isagoo dusha saaran sidaana uu ku fakaray sidaana saddex eebaysare iyo gaarigi ay ku sideen fitista iyo diinkan maxkamada hor yaala sida lagu keenay lagu soo eediyay maxkamada hadda markii ay u gudubtay difaaca ay sameeyasha sida uu qabo qodobka 116 xeerka habka ciqaab hadaba maxkamaddu markay ku qanacday qiraalka ay raysanayaasha iyagoo sheegay in diinkan ay iibinayeen sayid doona ay u siteen iyagoo ka koobnaa shan eedaysane oo laba ay fakadeen laba maxkamaddu waxay ku qanacday labada marag ee kala askari bol 5448 محمد عبد الله آدم ودادي سطحيشن يسدنجن يا أسكاري بول 1349 ناصر عبد الله حسين ودادي سطحيفر تنجن حريق هايه كانترولك قطن دبو كواسو سيتو سيو عدي بعد النار إن الشمطان إيريسان يعني لما مقانا هايهين أيهين كو يكسو قبتين إيو الدين كا سيقر سيودية أسيكا ويسل الشرعك لطنافة oo sharciga say uga qariyaan ma ku soo xaseeyay taayirka halka lagu rido stopniga qodobada ay ku gafeen ee 72 xarafka taajaa iyo qodobka 82 fuqradiisa koowaad maxkamaddu markay aragtay qodobada sharci 72 xeer ka habka ciqaabta sida darteed maxkamaddu waxay u aqoonsatay maanta ay bisha tahay 13 bisha labaad 2018 eedaysane kala ah eedaysanaha koowaad Cabdicasiis Xaamud Maxamed oo dadis tayko iyo labaatan jir eedaysanaha labaad صديق عثمان علي ودادي ستايكو بي لباتنشي ايضي صناع صدحان عثمان عمر يوسف ودادي ستايكو لبي سيدنشي ايو ايضي صناع افراد عبد الرساق فارح قيسي ومقناع ايضي صناع شناد عبد العزيز موغبيري ومقناع وحيوا قوصة محكمة الدنبيليال في الشرع الدراعة وقوقفي حير كيلان انت ديغانك يدور توب تسومالي لان حير نمبر 69 أبلغ 2015 قد بريسة تطبيق اللباتنات سديري اللباتنات فقرد التأتشاء يقضب كسديري اللباتنات فقرد ديسة كواد ليس لحير كان وحاري محكبضو سوى صارت الحكم كان مانتا واي بيشو تعي صدح يا طمانكا بيش اللبات لما كوني سديري طمان استاقع دنبي ريال عبد العسيس حامد محمد إلى أنا محمد ودادي ستايكو إلى جنبي لا وراء بديك عثمان علي إلى فاضل مغيفة ودادي ستايكو إلى باتنشي جنبي لا صدحا عثمان عمر يوسف إلى مؤمنة عبد الله ودادي ستايكو إلى باتنشي جنبي لها أفراد عبد الرساق فارح ويسي ومقنع
iyo dambiyada sharaab abdi aziz nooga diiriye oo maqana oo si wada jira ugu gafay xeer number 69 public 2015 xeerka xakamaynta iyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Soomaaliland qodobka 72aad 82aad xarafka koowaad faqrada ta'ta waxaa lagu xukumay midkiiba saddex sano oo xadhig ah oo xadhig ciqaabeed ah oo aan iib lahayn iyo min 3 million oo ganaax ah oo la socda midkiiba maadaama dembigan ay qirteen laba xadhigu waxaa uga bilaabmayaa maalintii la soo xiray bishuna ay ahayd 31 bishii 1 2018 saddex gaarigii diinka lagu siday ee lagu qabtay ee fitista ahaa ama dukaanka ahaa waxaa lagu xukumay 3 million oo ganaax ah haddii lagu qabto mar dambe oo kale isagoo falkan oo kale ku jira oo furaha kula jira gaarigaas maxkamaddu waxay u xukuntay qaranka inuu la wareego oo loogu shaqeeyo dadweynaha iyo qaranka. Afar diinkan la qabtay ee gacanta santa dembiile waxaa lagu amrayaa wasaaradda deegaanka inay daryeelkiisa la wareegto diinkan maanta laga bilaabo oo taariikhdu tahay 13/2018 iyadoo sabcigu xoriyadiisa u celiyey diinkan laga bilaabo maanta oo bishu tahay 13/2018 xukunka waxay maxkamaddu ku dhawaaqday maanta oo ay bishu tahay 13/2018 xukunka waxaa loo cuskabay xeerka ilaalinta iyo xakamaynta duurjoogta xeer number 69 public 2015 wajii xukunka ku qancuweyday qiraalka ku yiina sharcigu rafcaan ayuu u ogol yahay si boos trailer ilaahay baa xukun leh ilaahay baa loo noqonayaa walilaahi alxukmu wa ilayhi turjacuun maxkamaduna way xidhan tahay wabillaahi towfiiq.